waxaa magaalada jarima si diiran loogu soo dhaweeyey musharax cabduqaadir maxamuud diiri yar ah oo u taagan xubinta xildhibaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliya waxaana musharaxa lagu soo dhaweeyey afaafka hore ee magaalada waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay nabadoonno siyaasiyiin culimaa u diin dhalinyaro ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii soo dhaweeyey waxaan sharaf weyn noo ah halkan inaan ku soo dhaweyno cabdulqaadir maxamuud diiriye yalax oo degmada jariiban ku yimid socdaal booqasho isagoo u diyaar garoobay musharaxnimada xubinta baarlamaanka masar cabdulqaadir ku soo dhawow degmada jariiban dhammaanteed waxaan kugu soo dhaweynayaan gacmo furan salaan diiran dhammaan degmada jariiban maamul iyo shacaba masar cabdulqaadir waxaan kuu sheegaynaa degmada jariiban dadkeedii waa kuwaan kulli soo bannaanbaxay waxna gadaal bay dhooban yihiin waxna hortaaday dhooban yihiin waxna waxay kugu sugahayaan inaad meelo kala duwan ku aragtid soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad halkan oo ah degmada jariiban maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa cabduqaadir maxamuud diiriye yalax ah musharax xildhibaan golaha hoose soona booqday soona gaaray hoygiisii dadkiisii dalkiisii waxaan leenahay cabdulqaadir soo dhowow gacan furan baan kugu soo dhaweynaynaa soo dhowow waa gurigaagii oo meeshaad elementariga uga baxday ku kortay isbeddelka dabadaa dhacayna waad u jeeddaa intaas oo looga sii dhowaado weeye oo wax lagu sii daro soo dhowow ugu dambeyntiina musharaxa ayaa uga mahadceliyay sida diiran ay u soo dhoweeyeen shacabka reer jariiban sharafta leh oo igu soo dhaweeyey my hometown jariiban maantay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin odayaal ahaan dhalinyaro ahaan haween waxgarad cid walba oo maaragtay xafladan usoo baxday inay soo dhaweeyaan waa idiin mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa ku faraxsanahay inaan maanta taagnahay halkii aan ku dhashay ku soo koray elementariga aan wax ku soo qaatay oo ku soo bartay anigoo national gaar aan u shaqeeyey oo aan macalin ka noqday haddana inaan maanta dib ugu soo noqdo muddo markaan qurbaha ku maqnaa kadib aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo musharax xildhibaan ah inaan maanta la soo dhaweeyo idinkana waxaan rajaynayaa hadduu xilka ilaahay igu guureeyo inaan matalaad dhaba idiin sameeyo degmadan jariiban taariikh bay leedahay waqti horeeto afartii bay degmo noqotay laakiin sida rasmiga ah xildhibaanna waxaa looga doortay hal mar labada xildhibaan oo waqtigaa laga doortay cabdimaxaad geesa cadde oo matalayay degmada iyo nin nur xasan waxay ahaayeen dadkii degmadan dhisay wasaarad kasta oo degmadan leedahay dhistay insha allah waxaan rajaynayaa intay qabteen laba jibaarkeed ama saddex jibaarkeed inaan qabto haddii xilka ilaahay igu guureeyo hadda waa soo dhoweyn insha allah qeybaha kala duwan ee bulshadana goonaguuri baan u arki doonaa waa mahadsan tihiin maanta oo dhan baad cirida taagnaydeen ma rabo inaan khudbada idinku dheereeyo soo gaabinayaa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiwali cadaawo cabdi warbaahinta s b c degmada jariiban iyo gobolka madow abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas